Duksiga Ilaahis qaybtiisa koobaad Duksiga Ilaahis qaybtiisa koobaad ee buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad bilan oo abaalmarin lagu gudoonsiinayay waxa uu qabtay arday ku guuleystay tartamo kala duwan oo isugu jiray aqoon hal abuur iyo ciyaaro ay ku tartamayeen ardayda dugsigaasi Dafurka munaasabadan ayaa waxa hadalka ka jeediyay maamulaha dugsigaasi Sheikh Hussein waxaana yiri wala tartamay aqoon baa lagu soo tartamay waxbarasho lagu soo tartamay dadaal baa lagu soo tartamay tartamadii kale caadiga ahaa ee waxbarashada ka baxsanaa sida kubadda hibooyinka orodka iyo waxyaabihii kale faraha badnaa runtii aanan halkan ka tirin karaynin ee muddada bisha iyo barka aynu soo wadnay ayaa saaka xafladdii abaalmarinta aynu u qabanayna 26kii January 2022ka waxaynu halkan maalin arbaca ka bilownay tartamadii dugsiga ee sanad dugsiyeedka 2022ka aynu ka bilownay muddadaas ay noo soo socdeen ma jirto maalin arbaca ama maalin sabti ah oo aynaan qabanin hawlaha tartanka aynaan qaban Cismaan Cumar Yuusuf gudoomiyaha tartamada ee dugsiga Ilaahis Mawlid Aadan Bixi iyo Cabdiraxmaan Shiire oo isagu maamul u ah fasalka ku guuleystay tartanka aqoonta oo madasha hadal ka jeediyay ayaa waxay yiraahdeen tartanada hadaan dul istaago ka socday iskuulka Ilaahis buurta kala jeexan branch 1 waxa kow ka ahaa tartanka aqoonta oo ay ku tartamayeen 12 fasal oo kala ahaa 11 fasal oo habla ah iyo 11 fasal oo inama ah halkaasoo guusha ku raacday ugu dambeyntii hal fasal oo habla ah kaasoo la yiraahdo fasalka 2F oo halka ku guuleystay waxa kaloo koobka waxa barbaxsaday koobka tartanka kubadda cagta oo u gaar ahaa inamada gaar ahaan 11 fasal oo inamada ka koobayay dugsiga sare Ilaahis branch 1 buurta kala jeexan 11 ka fasal way is wada arkeen 11 ka fasal waxay ka koobnaayeen oo wada ciyaarayay 112 ciyaartoy 112 ciyaartoy ayaa ahaayeen oo macallimadoodii iyo macallinkoodii wataa si fiican bay uga qayb qaateen waxaan ku abaalmarin doonaa fasal ku guuleystay fasalkaasi waxa kaloo intaa barbar socday tartanka kale oo ahaa farshaxanka ama artiska suugaanta iyo sidoo kale tartanada kale markaas orodka maratoonka iyo sidoo kale tartanada nabaadka ama baad goobka axmed nabaad oo biyo lagu dhexday biyo cabida ama awoodda biyo cabida qofku inta laag tahay sidoo kale waxaa barbarsaday tartanka jawaanka maanta waxaa kaliya inoo yaalla waa inaan idhaahdo arday waad mahadsantihiin kii libta helay iyo kii laga libaystay kii dadaalay iyo kii daba socday intaba way mahadsan yihiin tartanka waxaa ku guuleystay fasalka waxa weeyaan 12 phone starka oo ahay oo la odhan karo waxa weeyaan waa fasalkii waxa weeyaan soo bandhigay dadaalkii ugu mudnaa ee waxa weeyaan dugsiga laga galo waxa kaloo noo hambalyeynayaa ardaydii waxa weeyaan iyaguna ka qayb qaatay tartanka gabagabadii munaasabadana waxa abaalmarino iyo bilado lagu maamusay ardaydii iyo sidoo kale fasaladii ku guuleystay tartamada kala duwan ee uu qabtay dugsigu waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka MMT